قدوميها كدو هوسات كارمها برشدة اقل كقولها كورتيدا سومالي لان حدبان محمد حاج عبد الرحمن ايامان تكهال لعضور كهاليستا ايبولا او فرباسكو هيا قلبيت كافريكا وحانو شاقاي ان عضور كاسي سو قاري دلك اتوبيا اسلامر كان او سو قاري كرو سومالي لان وحانو فرهين ادا قدري وسارة عافمات كسومالي لان وحانو يري انو ندا مانتا دنيا دو حوق او غين لسو kaaso meelaha ugu daran ee laga helay ay yihiin qaarada Afrika siiba Afrikada galbeed hadaba su'aasha meesha taalla waxay tahay ma jiraa xiriir ka dhaxeeya Afrikada bari iyo ta galbeed su'aashaas oo kooban waxa xiriirkaasi ugu weyn iyadoo oo meelo badan la xiriirdadeedu ka soo galaan dalka Ethiopia oo ay xiriirsad diyaaradda Ethiopia Airlines in diyaaradaasi waxa marka ugu horeysa in Ethiopia wiigi halkii wiig ay iskaga gooshta 3-4 jeer duulimaadyada 2011 iyo sanadkii waxay sanadkii noqonaysaa 212 duulimaad oo mid waliba sido 215 qof oo rakaaba ilaa 209 qof marka lagu dhufto 212 duulimaad waa 13 kun oo qof sanadka ugu yaraan waxa dheer shaqaalaha diyaaradaha oo isku bedela dalalkaas taasoo khatarteedu aad u weyn tahay in xanuunkaasi u soo gudbi karo dalka Ethiopia jawaabta labaad hadii ay Ethiopia noqotay halka uu Afrikada bari uga soo gudbo uga soo gudbi karo maxay tahay ganacsiga Ethiopia la leedahay Soomaaliya waxa jira Ethiopia ka soo qaadata Afrikada bari waxa badan bay ka soo qaataa oo aan ahayn duulimaadyada aan ahayn oo kalluunka ka mid yahay oo ganacsi kale oo farabadan ka mid yahay sidoo kale Afrikada bari xiriirka leeyihiin waxa ka mid ah Afrikada galbeed waxaa ka mid ah Imaaraadka ka mid ah China ka mid ah Hindiya ka mid ah laakiin inaga ka Soomaaliland ahaan khatarta ka sii badan intaasi ay inoogu khatarta badan tahay dalkan waxa ka mid ah waxaan ogolnaa khatarta ugu badan 190 dhinaca Ethiopia waayo waa dhinaca Ethiopia waayo waxay leenahay xiriir ganacsi oo aad u qoto dheer saameyntiisuna aad u ballaaran tahay taasoo ka dhigaysa khatarteeda 200% taasoo ay moogan yihiin bulshada reer Soomaaliland waxaan maanta halkan ugu cadeynayaa sir baa jirta in xanuunkaasi uu Ethiopia soo gaaray laakiin danaha Ethiopia iyo dhaqaalaha Ethiopia uu ku xiray hadii sirtaasi baxdo yaa inuu dhaqaalaheedu hoos u dhacayo sidaa darteed in badan waxa la saadaalinayaa inay qarinayso intay qarin karto haddaba maxaa inoo soo gudbinayay oo ugu saameynta badan Soomaaliland ma ka hadlayna hadii erboodada dalka la xiro oo wasaaraddu shaqeyso hadii dekedaha la xiro hadii dhammaan mucaashadaha la xiro kala oo dhan hal shay oo ka khatar badan oo aan la xirin oo saameyntiisa leh ay nagu jiraa ma dacaydin iyo dacayd maaha laakiin maanta waxaan leenahay khatarta bahalkaasi wato darteed bulshada reer Soomaaliland waxaan u soo jeedinaynaa in khatarta ugu badan inaga uu inoo soo gudbinayo jaadka bahalka qaadka la yiraahdo waa qoyaan mar kaliya wuxuu sareynayaa bal qiyaas qaadka Soomaaliland soo gala haddii xanuunkaasi fayraskaasi soo gudbo bal waxaa qiyaastaan inta ummad mar kaliya soo dhacaysa adduunyada taabasho iyo urbays ayay khatarteedu tahay laakiin bal geedkaasi aynu isticmaalayno maanta khatarta inoogu badan ee aynu u soo daadanaynay aynu u nugu lahay waa taa ma lihiin ka hortag dhammaystiran weli lama samayn waxaan u soo jeedinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan hay'adaha caafimaadka ku shaqada leh in sida ugu dhaqsaha badan leh loogu diyaargaroobo yaa dhibaatada ka soo wajahan bahalka Patrick Osar Mahamud, Television Ka Caalamiga Star, Magaalada Hargeysa.